سياسي كيد مولاي او كميدا ساراكيشا حسبيغا معاريد كي وداني ايا كهد لي هادا لدوان كسو يري مسوريين كترسان حكومة دا سومالي لان كواسي او كهد لي إنا يكسون تنييهين هالغان كي سومالي لان لوسو غالي وحانو شاقين عيد غوني آني غوشاسي غارين سلامر كاسين سومالي لانو دان غوشاسي وصو هويتي وحانو سياسي كيد مولاي فرينو ديري مدحوينها سومالي لانينو كوقبتو مددا لو أستيجي دورشة دا مدحتوية دا إلا فلا يوينيس دوان كتبسانطو دالكا وحانيلي لو سبتقلي نمعوين فربضان وان لسوكو بكرين وين بدقلي لكم التاي وعافماتكم دي هاي ينمعوين فربضان وكالي وحكرون ومهدنا غيا السحافة دا هالكن إليك شوكته ويقولنا المهد اللبات السينيو وحن سلام يا دمان با ومدى سومالي لان ملك سيكو سيكونتاي رنتي وحان سلتاقي دونا مرحلة دان ما تتاقين سومالي لان كتاقين يابارها ليه يابار السياسة دي ليه لو حيابها انو قصو سعودة اي سياسة دا قرري عن ليه يقفو لبوغو سيدو سيكو جعليه واحد لي ايان جعله هينا سلتاقو marka hore abaarta waxaan leeyahay allah inagu soo jibiyo allum baa loo caban karaa waxaan soo baahanahay inaanu gacmaha kor u taagno oo niyad khilaas ah ku barino allah si abaarta inagu soo jibiyo allahna inagu soo jibiyo een xaqan siyaasadda iyo nabadgelyada oo dad badan ay ka hadleen oo runtii uu qof kasta uga hadlay siday isaga la tahay ee u jecel yahay ayan doonayay inaan isla taago oo aan isku dayo siday tahay inaan uga jawaabo waxa lagu celiyaa nabadgelyada la ilaaliyo laakiin sidoo kale daro nabadgelyada rada maxaa keenay ee qodobkaas ah qodob muhiim ah oo qof walba inuu fahmo nabadgelyada rada waxa keenaya Soomaaliland runtii waxay xuduud leedahay Soomaaliya Ethiopia, Djibouti iyo Yemen. Inta ka dhaxaysa dadka dega ee bari iyo badba ka xoogsada qof kasta wuxuu halkiisa ku ixtiraamaa waa sharciga aanu dhiganay dastuurkeena iyo xeerarkeena. Een waa dadkan isqoon marka kibad mooda in meel laga dhacay si aanu ahayn loo isticmaalay taasi markay timaadana nabadgelyo daradu waxay u imaanaysaa automatically jawreer baad ku dhacaya sharcigii ay eeganayeen oo u qas ku dhacay ba soo gelisa marka taasi waxay imaanaysaa iyadoo iska socotabay toos imaanaysa een wadanku sharci buli runtii xeer buli doorashooyin buulay oo ku soo dhaqmay oo ku dhaqmi jiray way soo kala horreeyaan saddex doorasho ay nagu soo foolay waa tii madaxtooyada iyo tii ururada iyo tii guurtida taa ugu soo horreysa waa tii madaxtooyada waxa weeye waa 13 November taa marka siday tahay loogu dhaqmi waayo ee cidii ay jeeb ku qaadato iyagu oo eegay danahooda gaar iyo maslaxadooda ay soo kala horsiyaan ee tii ugu soo horreysay madaxtooyada dib loo dhigo oo mid aan meesha ku jirin la soo geliyo waxa imanaya jawreer waxa imanaya dadku shicibka inuu isku dhaco runtii intaas aad looma fahmin wuxuu baa lagu soo koobay nabadgelyada dar hal ay ilaaliyo nabadgelyada laakiin sidii ismuu weydiiyey cidda nabadgelyada wax yeelisa een waxaan leeyahay doorashada sidii ay noogu dhacdo iyadoo xor iyo xalaal ah iyadoo qof kasta uu nasiibkiisa ka qaadayo cidda ay mas'uuladdeedu saaran tahay ee ugu horreeya madaxweynuhu iyo xisbiga maanta xisbaha talada haya waa inay doorashadii sideedii u
qabtaan waa inaan ka meermeerin waa inaan sida ay ugu doonayaan aanay u isticmaalin tamarkan inta ka gudbo een halkan waxa joogu jiray runtii talis baa joogu jiray macangiga waxa dhacay kacdoon dadweyne kacdoonka waxa keenay markii caburs iyo xadhig iyo kufs iyo hantidii dadweynaha la dhaco iyada oo populationkii ku noolaa la iska horkeeno oo la isku diro ayaa keenay inuu dhaco kacdoon dadweyne waxaan maqlaa kacdoonka dadweynaha ee dhacay in la kala sheego hebel mu dagaalamin iyo hebel soo mu dagaalamin iyo hebel sidan u ahaan la yidhaahdo wuxuu ahaa kacdoon dadweyne wuxuu qof waliba ka dagaalamay halkuu kaga soo hagaagay qaar baa xabada ridayey qaar baa kuwa xabada ridaya sabaadda u dubayey qaar baa xoolaha u soo runeeyey fanaaniin baa maxaan ku raayay tirtirsi iyo guwaaba iyo heese la garab socday qaar baa dibad ka soo dirayey kharashka waa ka ugu badan waayo waqtigii isna ma dagaalamaysay mucaawin maynu heli jirin marka laga tago rasaas yaro etoobiya aynu ka heli jirnay jaaleedihii dibadda ayaa laf dhabarka ahaa dagaalka kuna guntaday runtii cid gaar u sheegan karta oo odhan karta anaa guushaa lahaa hebelna waxba kuma lahayn waa qalad weyn qof waliba halkii dagaalka uu kaga soo hagaagay ayuu kaga jiray dadka dabaduhu waagii baryaba waxay ku mudahraadi jireen safaaradihii uu siyaad barre ku lahaa dibadaha kolkaasaa mucaawimoonkii laga jaray markaasaa la gadoomiyo siyaasaddiisii la gadoomiyey guusha waxaa iska lahaa dadka dabadaha waxaan xusuustaa shirkii ugu dambeeyey ee awaare ka dhacay ee siiraanyo lagu soo doortay snm iyadoo gashay mowqaf xaraj oo iska wada hortimi oo la ciiftay dadkii usoo gurmaday waxaan dadka dabadaha dadkii la wareegay shirka dadkii dabadaha ay ahaayeen uga soo gurmaday ee isu keenay ee gacanta isu saaray ee xukunkoodii qof walba wax qaabilsiiyey mucaaridii muxaafidba weligood buu jiray maaha waxa dhayalsan karo maaha wax cid gaar a sheegan karto waxaan maqlayay qolooyin runtii meel ka hadlay oo leh musharaxa madaxweyne ee xusbiga wadani muu soo dagaalamay wuxuu ahaa nin diblomaasiya nin dabadaha joogu ahaa dagaalkani wuxuu kaga jiray halka uu ku qabsadayo dadka dabadaha iyo jaaliyadaha dabada ee ama lacag ururinayay ama siyaasadaha iyo mudaharaadada isticmaalaya buu ka mid ahaa halkaa waxaan u arkaa runtii ninka guusha sheeganaya waxaan jirin weeyey tamarka intaa kaga gudbo waxaan odhan lahaa dii la doonayo nabadgelyadu inay inoo socoto dii la doonayo dalkeennu inoo hagaago haddii la doonayo inaan qasiman dii la doonayo dadkan walaalaha ee wada degan inaanay isku dhicin doorasho xor iyo xalaala oo 13-kii November inoo astaysan ha la qabto runtii waxaan kusoo gabagabayn lahaa guusha maanta ay cid isu gaar yeeliso xitaa waxaa wax ku lahaa beelihii somalilan ee markaa ka tirsanayn snm laakiinse markii waddanka la qabtay somalilan qaatay ee nabaddii qaatay ee hormoodka ka ahaa kuwaasaa guusha iyaguna qaybtooda ka ahaa cid gaar loo saari karaa ma jiro cid laga xigtaysan karaa ma jirto qof keligiis sheegan karaa ma jiro waxaan leeyahay ha la soo dhaweeyo doorashada ha la soo dhaweeyo qof waliba calafkiisu ka qaadi doonaa waxaan kusoo gabagabeynaya waxaan xusuustaa nin baa ruux dumara mobeel kala carriray baa la yidhi halkan suuqa hargeysa
تسلم كل عربة دين عول بلقيم وددوين هاي دين عول بخيماتي مارك خوار كين لقبنا يو وأنا بحسن إن بيوت يستعجيجي نبض هلا يلالي وأنت حسب كل مين مدحدث وحكي دقيقة مارك الشرق يجي العرين أي دستور كي تلك ملك كدعين أي ددوين هو دين عول بخيمي أنت يستعجيم بواحد من الإنسان وحوي نبض هلا يلالي نبض ييجا وحيلي رنتي وحن لا هي كسر نقطة كوبتا أي كوها بونت هاي إن بتقول دو كوها بونت لا عف ما رأسي هل ترى وبا حور ليراد نن هاي ستو كورغيس دعحي هاي هطو طوري داف صدي ما عند داب تحاف صدو حن لا أنا هاي لا بتقول يد عدل بوا وطن سما لا نن بتن وط هاي يعني كسر كبكبيني يا طور شدو وهو رئيسه سدي هاي هلا قبته